السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سومالي محمد ملك السؤال جوكتيل كسر هذا فيديو كسر بس المعلومات انفورميشن انا لوبا هنا ولكن اسكف يعني ان الاسكو هذا لو ذا شرفت لو جد كوب كي دغ جب شواكه وتا اديك كوتا هل دقيقه كسينا يا شيخ صوت ديار سوق شو جاي اسببشي واك بحيس كده واسين ما استرنينا ما انت واك غلينا كان مو قال كان ما انت حق سابسين يا وح او علماء الفلك يا علماء الفيزيكس يا حتى ددك شيكوين ك خيالي او ساينس كوسابسن سو شيك شيغو وريري لا وديك شرفت الوحين ورير اه ودنبيتي وين ما ناين حتى قبل او فريند زون كو جليسي واك بحيسا صبر لي واك بحيسا ام سوري ورير كاس نو خو دمد لبد كوني سغال 19 كي بيشي ابريل اسباب تاو دا بيشي ابريل انا دشي بيشي ابريل نو خيال و وين ادعو انا واك هدلينا لكن خيال و وين ادعو اشياء والله ويوسع هذا يوم كوري ويوسع هذا لكن لما تكون يسجل يتوبان كي ابريل جيت كان علوم مضى ايدات كاسو لون سوور يري اصور لقى قاضي صور كاس درتي سنه بني ادم كطلاب وينو قاضي حق هور مركب جيت كاسو لانه داو ذيك شرفت له بلاك هول بلاك هول سو سما اسمع تحسك جوابين سلي قانون بلاك هول وحو كدشا مركو حدق وين بختيو لا اله الا الله ni aad daasis video wa duuba ya ki horeena wa ta iga halaysay kaamiradan wa hortaagan ta dirta daqadkiiga bixdi ka waraniyo salaad buu diin yani furo guriga ku soo guura spare hada ku ku diibaniya furaaga ma qara guriga aki hadartan ka soo guurta ha may waxa di diibta mal maanta waahu waaha oo aan bi ismar si leeyaa qana black hole wuxuu ka dhashaa markuu dayax weyn dhinto tay xadimanaayo ha sababtoo ah xidig gaas wuxuu ku socdaa benzin benzinkiisana uu yahay hydrogen soo markuu ka dhamaado meeshaas uu asagana ku baabaaya kadibna suuf jiidadka wuxuu soo jiidayaa centralka xidiga guduhu u soo jiidayaa asag dhan buu isku keenayaa sida banooni camal kadibna intuu ballaarto uu hadana isku yaraanayo asag dhan buu burburaya kadibna wuxuu ku kala firdhismayaa space-ka centralka banooniga yariiska oo soo haro waxaa loo yaqaanaa inay tahay density ayadan ay culus tahay taasna uu ka sameysmay black hole oo leh isuuf jiidad aad iyo aad u adag awoodiisana meesha ay marayso space-kaas wax ka soo dhawaado kama fakanayso horu ka soo jiidanaya uu haw dheer oo dheer way walani haw dheer way walani way ya soo helay inta ya helay asagana ma ya soo saar ya helay taabadeega sharafta leh seen bari waqtiyashan oo kale waxa doonin jiray dhaga jabshi laakiin maanta waxa ku bilaabay soo ma aragti waa cidinaaya waxa ku soo noqonaya subax yar aalim jarmal ah oo la dhaho Karl Schwarzschild wuxuu dabagal ku sameeyay aragtidii oo Albert Einstein uu sameeyay 1916kii oo la dhaho general relativity oo black hole iyo xiyaalaha qaabkaas ka hadlays almuhim waa nin jarmal ah oo la dhaho Karl Schwarzschild laakin qofkii yiri black hole waxa way waxaad ugu tagaysid hawada sare oo aan laga fakan karin because waxay leedahay awooddan oo soo jiidashada isuf jiidadka 1918 wuxuu ahaa David Finkelstein karn culimada waxay aaminsanaayeen black hole kan waxaan la sheegayaa inay yihiin wax oo fudul ah oo xagga nambarada iyo raqamada iyo waxaasi ku xiran asaga namba wax oo geyr macquul ah maba jiraba laakin waa la ogaaday inay jiraan markii la helay xidigaha neutronka waxa haysa Jocelyn Bill Burnell 1917 Charles Bukowski buugii uu qoray you get so alone at times that is just make sense wuxuu yiri I see a bright portion under the overhead light wuu gabiyay wa iska gabay uu iska gabiyay qof kasta wuxuu ka sheegay black hole wala iska dulmaya taasu sameeyayo dadku dilayo wax meelas maray maxay idin geey iska dhaafa ka leexda waa dad cun wax kasta cuna qof ha laga leexdo maxaa dadka loo dulmaya oh dheere please so dheere markal waa maadsantahay ina horta fanaanadii wili waa qabtay waa u jeednaa laakiin shaati leh kasoo kor gashatay oo waliba kasii foolxun laakiin waa iska qaadanayna geedka sawir ma laga hayaa black hole ka i tusi aw sawirkiisi tusi taawdeeg sharafta horta maxay u fogaataa su'aal iswaydiin mudan maxaa saas ii yeeshay horta 2019 April 10-keeda waa bisha ku dhahay bini'aadanka horumar weyn uu gaaray horumarka weyn uu gaaray waxa waaye the black hole aa sawir laga soo qaaday istaag dibtaada haatay istaagbal sawir ka qaadayna adiga ma daawade marka saay gashaa ninkana sawir ka qaadaya black hole oo subal weynan kiyo ka batanay naystiisa waxa ahayd the monster black hole habarkiisa hadda ku soo koobo meerahan aan ku noolnahay waxa ku dhufataa 300 milyan intaas la leegi sawir kaasna si loo helo waxaa la isticmaalay shabakad ka kooban 8 telescope oo la dhaho Event Horizon Telescope waxaa soo qaadatay 13 sano si loo soo helo sawirkan bas natiijadii koowaad oo sawirka xitaa markii la helo waxaa la soo dhigay shirki Brooksel sawirkaas ayaa qaaday daawadeega sharafta leh sawirkan qofkii soo qaaday oo mahadcelin naga mudan oo aku qasbanayna oo saacbino laakiin uma saacbinayna wax naga magelin markay teenaynaa sida corona ka sawiray waxaa waaye Catherine Louise
بومن وحيربس الحين كشغلين يسي الجوريثم عصوب أنا كوقعت إلا أي مدة سدح سنة سي أصو صارتو قلب أو هذي سي صور كاس لصو غاضون ده وذي شرفت له وح غير معقولة معها وح بسيط إحنا معها لكن وح ير أو حاجة جهدي يد ذلك أجبهن وأنا بلن فريند زون كاس وكسو بحيسة واكو يا ولدي شرفت لك كلي لا وكو يستا والله غير بدنا كور جينا وحانا كلي هدقنكو مسلانت هدي كسلانتنا واتقانكو مسو مرتد لكن ايغل قرد قل ما امني كرو هدي دحداي كوسو مرتد دا ولدي شرفت لك كو مده دمن كو فغاتو السلام عليكم ورحمه الله وبركاته يس بس والله في يوم يعني كو درنسينا انا عيرتي قتره بنوني ساقبت وجيد انه وانا سيلا في يوم احنا كم دي كرتي مع السلامه داو